class-ka guud tagiska aan markasta isticmaali doono iyo basic ah. Marka ugu horeeyo website-keena haddii aan soo gelin doono qoraallo iyo wax la mid ah, waxa ugu horeeyo oo isticmaali doono waxay tahay ciwaan. ciwaanka waxaa lagu talagalay inuu far waaweyn ahaado. Marka HTML-ka waxay leedahay 3 ciwaan ugu waaweyn ama 3 heading wax la yiraahdo madaxaha waaweyn. Marka headka ugu horeeyo waxaa la h1, kan waa headingka koowaad. Safe ahna far waaweyn waaye oo madow ah, bold blackna ah. 6 heading jirta dhahan ilaa iyo 6, 1 ilaa 6. 1ka ugu weyn, 6kan ugu yar, mid walbana size uu ku fadhiyaa. Hadda h2 waa qornay, kan waa headingka labaad, waa ka yar yahay midka hore, midkana ugu weyn 1ka, 2gana waa ka yar yahay. Marka koodi basta dhahanayna ama mid kale si kale ka fudud jirto Visual Studio oo line-ka dhan ku kubiyanayo isla markaasna ku basta gareynayo. waxaa taabataa shift alt iyo flaarta hoose ama down arrow ku begrena oo ku basta gareyna. marka 3 marka la rabnaa midkan heading 3 inuu ahaado, kan 3 inuu ahaado, kan 3 inuu ahaado, kan 4 inuu ahaado, kan sidoo kale 4 inuu ahaado. 4 waa xoogaa boring waa inta qoreyna. 5 kan 5 ahaado, 6 ahaado, midkii ugu dambeeyay midka ugu yar waayna 6ka. 6 ahaado, control S leh. isla markaa kana hadda head 1ka ugu weyn, 6kan ugu yar. marka mostly badanaa waxaa la isticmaalaa badanaa marka website sameynayso sidoo kale intaana ugu isticmaal badan. intoodaba labada isticmaal laakiin mostly inta oo badankeeda la isticmaalo 3 xabo waaye, 1ka, 2ga iyo 3ga. waxaa loo isticmaalaa ciwaanada. head 1ka ugu weyn, headna laga soo gaabiyo, 6kan ugu yar, 6 heading. marka tag waa naqaanaa tag wax la yiraahdo. hadda kan waa tag, kanna waa tag, kanna waa tag. cashirkeena cashir yar oo kooban waa intaanu ku egyahay. baratikay mid walbana qoro, isbedel ku dhaxeyn arag insha Allah. wabillahi tawfiiq. waa inuu cashirka xigo.